kulanti wanaagsan daawada yaalo markale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda warfar media gaanka gan caalamka dhan waa December 2020kii qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn maanta dalka Suuriya xaaladiisu ay caalamka dhan si weyn u saameysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka ku dhawaaqay inuu kala baxay ciidankiisa ayadoo arintaas aan xogo dhinaca diblomaasiyadda falanqayn xoogan iyo saameynta dunida ay ku yeelatay arintaas aan markaas idii hayno ayadoo dalal badan ay sida fiinta uga qeyliyeen warbixino dheeraad ah soo baxaya arimaha iyo wixii ka dhashay gudaha Mareykanka oo kala qaybsanaan xoogan ay ka jirto iyo waliba qodobo kale oo markaas xasaasi ah ayaan arintaas idii ka hayna daawadayaal ayadoo muhiimada arintaas ay leedahay ay ka muuqato sida dunida oo dhan ay uga hadlayso iyo waliba sawirada halkaas ka soo muuqday ayaa dhex go'doona doorashadii bil ka hor uun ama bishii hore ka dhacday dalka Mareykanka ee ahay doorashada midterm election la yiraahdo ama waqtiga dhexe oo la sheegay in kol kale la farageliyay isla markaana dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay isku dayeen inay markaas cawajaan qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan golaha amniga qaramada midoobayna iyaguna waxay ku dhawaaqeen goor dhow in ay si ama waxay si aqlabiyad leh u ansixiyeen dhe in xabad joojintii dalka Yemen la sharciyeeyo isla markaana loo diro dad kormeerta ah si loo hubiyo in xabad joojid ay taaba gasho qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idii hayaa daawadayaal waa 22kii December san horeydii ku sheegay waa maalinimo sabti ah waa 2018 kulanka barnaamijkeena falqaynta dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha nagala qayb qaatay barnaamijka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale kumanaanka kale dadka ah ee awoodi diidnay inaynu soo wadaadeyno codadkooda aad baan ugu xurdaaranaa alaaba daawadayaal barnaamijka markaasi oo aad inoogu badan awgeed laakiin waxa fahanka weyn ee runtii ka haysano ama aan ka qaadanay caalamka iyo seeno la soconno aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa daawadayaal dumada Soomaalida ah dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaana runtii waxa ay muuqataa in ay si xoogan dunida ula socdaan isla markaana aynu dhawaan Soomaalidu ay jaangooynta dunida qayb ka noqon doonto waa hadii markaasi aynu Soomaalinimada si guud u wada ilaalino ayadoo markaasi laga yaabo in siyaasada lagu kala duwanaado laakiin Soomaalinimada aan lagu kala tagin marnaba aan ku siqo wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee ayadoo xisada ka dhalatay ciidamada Mareykanka laga saaray dalka Suuriya ay cirka isku shareereyso ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in talabada military ee laga qaadi lahaa kooxda YPG isla markaana ciidanka ku diyaarsanaa ama tubnaa xuduudda labada dal ay haatan la hakiyay si waqti loo siiyo dad gureynta ciidamada Mareykanka ee halkaas ka bixi doona madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay la baxeen talabadii military ay dadajin lahaayeen si markaasi loogu boosbanayo in ciidamada Mareykanka waqti loo siiyo inay aruuriyaan waxa uu sacabtamay dhankiisana inay ama uu soo dhaweynayo ama uu ku faraxsan yahay sida Mareykanka ugu go'aansaday in xaaladda dalkaasi Suuriya loo daayo dalalka markaasi xilaaqaadka la leeyahay isla markaana ay saameynta ku leeyihiin waxa uu sheegay in ciidankiisu aysan qaadi doonin wax talaabo military ah tan iyo inta ciidamada Mareykanka ay halkaasii ka baxayaan isla markaana dib loo dhigi doono asagoo sheegay in kooxda YPG ay fudaa doonto dhawto in gacmaha laga guro wuxuu sheegay in duqeyntii loo yaqaan Ifrat ama webiga Fred ama dooxada Fred hadba saa u taqaanid duqeynta ahay ama shield ayuu sheegay in la soo celi doono kol kasta isla markaana ciidan lugta oo dalkiisa halkaasii lagu daabuli doono kolka ciidamada Mareykanka ay si buuxda halkaasii uga baxaan dhisi kastaba ha noqotay arrinta dalkaasii Suuriya oo ay ka dhasheen dadad iyo togog dhinaca siyaasadda iyo isla markaana arin kale markale caalamka siyaasadiisa hoos ka xariiqday ayaanu daawadayaal xogo idin ka haynaa iyo falanqeyn xoogan isla markaana waxaan dhex geli doonaa wararka iyo caalaha dhinaca diblomaasiyadda horta aan ku siqo wararka ee dawladda dalka Mareykanka waxay qarka u saaran tahay in la saaro laxanibo dhamaan dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dawladda oo dhan la xayiro iyadoo ay isfahmi diideen isla markaana ay ismari waayeen labada aqal ee aqalka ama labada kasbi awooda dalkaasi haysta waaqalka Congresska ay haatan ay ugu turturroon yihiin kooxda la yiraahdo dimuqraadiyiinta iyo kuwa markaasi Republicanka inkastoo wali aan la dhaarin xubnihii aqalbiyada badnaa haddana waxaa lugjiid xoogan iyo buuq xoogan uu ka dhashay in la ansixiyo iyadoo alaaba inta ay ugu baahan yihiin jamhuuriyiintu inay ku ansaxsadaan budgetka ama miisaaniyadda dalka aysan ka heli karaynin aqlabiyadda ay haddeerta haystaan ee muddada maalmaha uga hareen ee xilka sii joogaan maadaama xubnaha cusub ee baarlamaanku ay soo fariisan doonaan saddexda bisha ay soo fariisan doonaan magaalada aqalkaasi Capitol Hill waxaa la sheegay in ismarwaag uu ka dhashay kadib markii ay isfahmi waayeen saddexda hoggaamiye ee labadan saddexdan aqal haatii haddeerta kala jooga waa afarta hoggaamiye aan ilaahdo labada aqalbiyadda badan ee haddeerto qaarkood waqtigooda sii dhamaanayo Paul Ryanka waa afayeenka baarlamaanka xilligiisa sii dhamaanayo iyo ninkeleeda Mitch McConnell oo aqalka senate ka isaguna qaybta majority-yada haysta iyo ninkeleeda Chuck Schumer oo aqalbiyada yar ee senate-ka ee dimuqraadiyiinta iyo gabadha leedahay Nancy Pelosi
kasi oo iyaduna aqalbiyada yar hadheerto ee aqalka dimuqraadiga ee aqalka kongreska qaybta dimuqraadiga haysta balse noqon doonta sida loo maleeynayo inay afayaanka baarlamaanka Paul Ryan bedela koolka xubnahaadu ay fariistaan ama la wareegaan majority-yada ay noqoto ayaa isku afgarad diiday $5 billion oo madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay in lagu meel mariyo gidaar la doonayo in lagu weegaaro xuduudda konfereed ee dalka Mareykanka uu la wadaago dalka Mexico si la soo gabaaci si la soo caabiyo dadka soo galeetiga ee markaasi ka soo qulqulaya dalalka Caribbean-ka ee dalka Mareykanka dhinaca konfereed ka xiga maqaarada America dhinaca konfereed ku yaala wararka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu door bidayo in aan budgetka oo dhan ama dawladda miisaaniyadeedu dhan la laalo hadii aan lagu darin $5 billion ee doora mid isku taag iyo gacmo isku fiiqid xoogan ayaa ka socota ayadoo labada xisbi ay aad u sii kala fogaanaya sidoo kale na xisbiga madaxweyne Donald Trump ayaa kala qaybsanaan xoogin ay soo food saarta iyadoo madaxweynaha go'aamada markaasi kelinimada ah ee aan la tashiga dhinaca khubarada military iyo kooxda markaasi indhaysa caalamka ama jangeysa ee Mareykanka uu la tashadiiday madaxweynaha Trump waxaa sidoo kale maxkamada aqalka aqalka sare maxkamada sare dhe ee dalka Mareykanka Supreme Court ka leeyahay iyaduna ay goor dhowaan tuurtay sharci uu madaxweynaha dalkaas Mareykanka u dalbaday oo ka dhana dadka loo yaqaan magangelya doonka ee dalka Mareykanka gudihiisa ku sugan asylumska dadka leeyahay weey ee gudaha dalka Mareykanka ku sugan oo ayagu doonayay in uu ku doonayay madaxweynuhu isla markaana uu ku joojiyay haba yaraatee in la siiyo waxyaalaha loo yaqaan work permit ka oo kale ama shaqada warqada shaqada iyo waliba in ay sii wadaan halgankooda ay ku doonayaan inay gudaha Mareykanka ka helaan magangelyo waxaana maxkamada degmada dhexe ee dalkaasi Mareykanka gobolkaasi Washington ay horey u laashay go'aanka madaxweyne Donald Trump hastaase yeeshay dawladda ayaa waxay ka qaadatay appeal kadibna waxay u dirtay ama raafaan ay waxay u dirtay maxkamada Supreme Court oo madaxweyne Donald Trump uu isku haleenayay si xoogan shanta xubnood ee u jooga balse waxa dhabarka adaxda ka jabiyay ninka gudoomiyaha ka ah maxkamada sare ee markaasi dalkaasi Mareykanka oo asagu runtii diiday in uu taageero go'aanka madaxweynaha sababta uu markaasi runtii uu u diidayna ay ahayd ayaa la yiri kadib markii la sheegay in uu dhawaan aflagaado xoogan Mr. Trump uu u geystay ninkaasi maxkamadda sare madaxda ka kadib markii ay isku maandhaafeen arrimo dhinaca xisbiga jamhuuriga laftiisa waxa uu sheegay aqalkaasi cad uu sheegay inay tanu tahay ka hiilin ayuu yiri laga hiiliyay go'aamada dalka Mareykanka looga badbaadinayo waxa ugu yaray madaxweyne Donald Trump dadka ku soo duulay Mareykanka ee doonaya in Mareykanka ay si khasaba ay ugu jiraan ayuu yiri ama ay uga qaataan sharciyo isla markaana ay sharciyo uga helaan hase yeeshee go'aanka maxkamadda sare soo saartay ayaa ku tilmaantay in aan la adeeci karin ayay yiraahdeen wax loogu yeeray baabi'inta baalili soo jireenimada dalka Mareykanka ee habaaleen in dadka la soo dhibaateeyay ee gudaha Mareykanka ka raadinaya waxaa loo yaqaan asylumka in aan laga caydin dalka iyada oo aan la eegin xaaladooda isla markaana aan la qiyaasin baaleeri oo aan runtii baaleeri si wanaagsan loo dirsin baaleeri waxa ay dadka soo carreen ninka gudoonka sare ee maxkamadda ee 9 xubnood hoggaamiya John Roberts ayaa sheegay in uu la saftay xubnaha dimuqraadiga ee afarta ah ee laga tirada badnaa kadib markii labadii xubnood ee dhawaan u magacaabay Brett Kavanaugh iyo Neil Gorsuch labaduba ay u codeeyeen oo ay taageereen madaxweyne Donald Trump halka aan kala socotaan warfarin media dalka Suuriya oo xogaha ku saabsan kabixitaanka Mareykanka dawadayaasha qiimaha leh waxaan arintan runtii waxay leedahay xiiso gaar ah xogtan iyo waliba arintan waxa ka dhala kara xiiso aad iyo aad u weyn bay leedahay runtiina uma aha arin qodob wareed kaliya laga bixi karo waxay sanu ahayna waxa weeye dalka Suuriya waxay ku kamid yahay dalalka bariga dhexe markaasi ugu muhiimsan dhinaca strategiyada iyo dhinaca joogitaanka iyo dhinaca waxa loo yaqaan balansiga ama isku dheelitirka qoodaha caalamka waliba 7 sano ugu dambeeyay halkaas waxa lagu soo bandhigay wax la yaqaan military showdown oo ah awood military oo dalalkan reer galbeedka iyo dalkan ruushka iyo dalka reer bariga dhexe Israa'il dalka Shiinaha uu ku lug leeyahay Ruushkaas meesha ugu turturoon dalka Turkiga ayaa asagu si balansigi ama isku dheelitirki meesha ka saaray runtiina arintan go'aankan uu madaxweyne Donald Trump ku gaaray in ciidamada laga saaro Mareykanka isla markaana Mareykanku saameyntii uu ku lahaa Suuriya ay saasi ku dhamaato waxa aad uga faa'iiday dalka Ruushka iyo dalka Turkiga sida ay uga faa'iideen
ayaan qaybtan kaga hadli doonaa. Horta dalkan Suuriya waa ka dhacay waxyaalo aad iyo aad u la yaab leh, waxayna fashilisay waxyaalo badan. Waxyaalaha ay fashilisay waxa kamid ah waxyaalaha dawladda dalkaas ee dalalaha amniga dalalka reer galbeedka mar walba ku tooxi jireen ee wada jireen xuquuqul insaanka aan ilaalinaa, dalalkaan badbaadinaa. Mucamar al-Qadaafi dadkiisa laga gaaray waa la dilay, se iyagu way sheegayeen markii hore weeye dadkii Banqaasi ayuu laylahaa, dadkii Tripoli ayuu cagta mariyay, waa tii looga wixii lagu sameeyay iyo meeshii uu ku dambeeyay. Hase yeeshee arinta markii uu horeysay ba waxaa fashiliyay horta wixii ka dhacay dalkaasi Masar. Wayna ogeyn in madaxweynaha dimuqraadiga ah ee la doortay talada uu ka tuuray nin askari ah, dad badan la dilay Rabiic al-Cadaawiyya, message-ka loo jeeday dad badan lagu gumaaday in waxa laga qaban. Ninkan Bashar al-Assad inkasta oo uu helay taageero xoogan, haddana taageero kasta dalkasta taageero waa haystay, wax dadaal oo xoogan oo siyaasadeed oo ama military oo dalalkan ka geysteen ma jirto. Runtiina dawladaha Islaamka arintaas iyagu wixii karaankooda ah oo dhan way ka qabteen, inta iyagu ay kari kariyeen. Waa dawladaha Islaamaha oo ciidamo u urursan yihiin sida gaashaanburta NATO ama Mareykanka ama Shiinaha iyo Ruushka oo ciidamo xad dhaaf ah oo qarash badan geliya. Ma jiraan dal walba wuxuu sameystay xoogaa ciidamaha oo isku ilaaliyo, mararka qaarkoodna wax badan ba tarin. Kolkan ayagu waxay kaliya sameyn kariyeen in ay jabhadihii ku kacay ciidamadii military-ga ah ee kala jabay ee qaybtii la baxday Free Syrian Army ama ciidanka xorta ah ee Syria ay taageeraan. Markii horena si midnimo leh ayay dawladaha Jaamacadda Carabta iyo Turkiguba u wada galeen arintaas Suuriya oo runtii ilaa xad ay taageereen kooxdaas. Balse waxaa muuqatay in reer galbeedku markii ay xisaabiyeen dalkan Suuriya oo ay ka eegeen dhinaca dhaqaale, dad badan waxay ku eedeeyeen reer galbeedka oo ay jireen dhinaca mar walba dalalka saliidda leh sida dalka Ciraaq oo kale iyo dalka Liibiya ayaa lagu ordaasi dooda loo maamusha, taasu waxay u badan tahay in xaqiiq tahay, laana dawladahanu haba yaraatee wax ay ka geysteen ma jirto. Markii dambana dawladihii Islaamka ahaa markay ayaga dhexdooda iskhilaafeen oo waatii Turkiga iyo way kala safteen, iyaguba kala jiijitay kooxihii. Ugu dambeyntiina Turkiga ku tutroonaaday oo dawladda Carabta wali garan dalka Saudi Arabia iyo kaga tutroonaaday. Kolka dawladahan hadeerto dawladahan Turkiga iyo dawladan la yiraahdo Russia guul siyaasadeed bay gaareen sida soo dhaweeyeen baa la yaabay. Waxa ka hadlay bixitaankan ciidamada Mareykanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo sheegay in telefoonkii Arbacadii hore ay ku wada hadleen isaga iyo Trump ay ku shiiyeen arrinta. Waxa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Cavusoglu, waxaa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka Binali Yildirim ee dalkaasi, waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas, ilaa 7-6 sarkaal oo dawladda oo qof kale uusan ogeyn baa ka hadlay arrintan si weyn u soo dhaweeyay. Qaarkoodna isku marbayba hadleen oo isku daqiiqadaha soo gelinayay wararka warbaahinta dalkaasi jirkii. Waxay ku tusaa dawladda Turkigu ilaa xad arrintan way soo dhaweysay. Turkigu waxay soo dhaweysay laba arrimood labadaba, dhinaca siyaasadda guul weyn bay u tahay, dhinaca militarigana guul weyn bay u tahay. Aynu kala qaadno waa marka ay Turkiga timaado dhinaca siyaasadda waxay guul ugu tahay dawladda Turkigu, waxay qayb ka tahay dawladaha gacanta ku haya in dalkaasi Suuriya dib loo abaabulo, isla markaana kooxda la yiraahdo hadda waxa la sameeyay gudigii dhinaca dastuurka ee dalkaasi saddex qaybood baana loo qaybsada, qayb dawladda qaadatay, qaybna waxaa qaatay kooxaha mucaaradka, qaybna waxaa qaatay arrimaha bulshada iyo qaybta mucaaradka, labada oo dadka ugu badan wada Turkiga degan iyo dad Turkiga alaqaad wanaagsan la leh. Kow, dhinaca siyaasadda kadib isbedelkan islowliga ah ee si tartiib tartiib ah u soconaya, hadii doorasho la gaaray hadaan la gaarinba waa uu hagaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa jira heshiisyo hoose iyo waliba cilaaqaad hoose oo Suuriya madaxweynaheeda iyo dawladda dalkaasi Turkiga u socda ilaa xadna meel fiican maray. Dhinaca militarigana dawladda dalkaasi Turkiga waxay u gacan banaanaysaa in kooxdan YPG ee PKK cilaaqaad kale Mareykanka mar walba hubka siinayay ay u gacan banaanaato oo Mareykanka dabxeerta oo haduu meesha ka baxo cagta ayay marinayaan maalmo kooban bayna ku qaadanaysaa inay ka taqalusaan. Sidoo kale Mareykanka Turkigu wuxuu kala xoojinayaa joogitaankiisa dalkaasi Suuriya oo bedelkii ciidamo shisheeye oo dhowr dal oo kale ka socda oo boqol danood kale leh. Haddeer waxaa muuqata in heshiisyo dhinaca diblomaasiyadda ah sida xogadaas ay sheegayaan ay Mareykanka iyo ay Turkiga hoos dhex mareen, Turkigana uu noqday dalka markaasi ka faa'iideysan doona. Arrinta kale ee dhinaca militariga, Turkigu wuxuu noqon doonaa dalka gaashaanburta NATO iyo Mareykanka iyo dhammaantood ay wada taageeraan kolka ay timaado labada saameyn, haddii lacala ay isku qabqabsadaan ama saameynta isku qabsadaan waa Ruushka iyo Turkigu haddii wadanka ku wada haray. Mar walba Mareykanka iyo gaashaanburta NATO waxay taageerayaan Turkiga, waayo waxaad moodaa Turkiga in lagaga tegay arrintaas oo la yiri adaa ka mas'uul, Turkiga mas'uuliyadda inuu qaato uu doonayo una kasoo bixi karaa. Mar walbana asaga ugu saameyn badnaanay waayo dalka cilaaqaad buu leeyahay, 4 million oo qaxoontiya jooga dalkiisa, xuduud bay leeyihiin, dhaqankii bay fahmayaan waa dad wada Islaama, waa labadalo
aad iyo aad iyo aad de runtii ilaa xadde in badan ilaahay meesha kooda nooleeyo is yaqaanay dad ahaan iyo taariikh ahaan iyo luqad ahaan qaar ka isku dhow yihiin oo laga yaabo luqadda carabiga dad badan oo xuduudahan gobolada xuduudaha dalka Turkiga ee gobolka Hatay ee ka mid yahay aad ugu hadlaan kolka arintaas waa arin guul siyaasadeed oo halkaas ka soo hoyatay dalka Ruushka asagu dhinaca siyaasadda waa la oran karaa dhinaca militarygaas inuu kala bax inkastoo saldhigyada waaweyn halka uu ku leeyahay la taakiya xitaa la taakiya militaryanka uu doonayo inuu marba ka kicin si uu soo ilaaliyo danahan Mareykanka ee gobolkan Khaliijka iyo inuu halkaas ka weerdeeyo kali shaamo wixii dhaqdhaqaaq ee hadii adduunkan uu eeg inuu faraha ka hadii karto xaaladda si lagu soo daqaqamo halkaas ayuu fadhi doonaa ayagu marka gulis